سلطان داود سلطان محمد ayaa soo afjaray damci beelaha garxajis iyo doonista mucaaradka Soomaaliland waxana uu sheegay Soomaaliland sida kaliya deegaankiisu uu madax kaga noqon kara inay tahay nabadgelyo iyo beelaha walaalahooda oo ay weydiistaan hase yeeshee ay reeban tahay cagajugleynta iyo hanjabaad uu isaga oo ku dheeraaday in Soomaaliland marti loogu yahay beesha dhexe ee uu isagu sultaanka u yahay dabka hadalka Sultan Daawud ayaa waxa uu soo afjarayaa salaadiyintii hawada isu marinayay weeraha xanafta leh waxna aynu ku soo koobaynaa warbixinteenan iyadoo maalmihii ugu dambeeyay Soomaaliland gudaheeda looga sacabtumaayay sansaan culadeed ayuu ku soo beegmayaa hadalka Sultan Daawud Sultan Maxamed waxana uu muujinayaa saxahaanta in sisan ay mucaaradku ku doonaan kursiga sida oo kalena shacabka ku kasbadaan codkiisa waxana uu soo jeediyay talooyin wax ku ool ah deegaan hoosaadkiisa oo markan uu arkaya inaan cid kaga xaq lihi jirin maqaamka ugu sarreeya Soomaaliland isagoo oo sultaanku daaha ka rogay inay reeban yihiin hanjabaadaha iyo durbaanka colaadeed ee ay tumayaan qaar ka mid ah madax dhaqameedku waxa madax lagu noqon karaa nabadgelyo kuwa hadda ahina nabadgelyo ayay ku noqdeen oo cod ayaa lagu doortay ayaana ka mid ahaa weerihii Sultan Daawud Sultan Maxamed mucaaradka Soomaaliland ayaana uu sultaanka oo hadalkiisa sii wataa hadallo duur xul iyo hogo tusaaleyn ah hawada u mari isaga oo sheegay deegaan hoosaadkiisa in marti loogu yahay Hargeysa taasi oo aan wax qalalaase iyo nabadgelyo darra aanay ka ogolaan doonin cid kasta oo doonaysa inay Soomaaliland madax ka noqotaana ay soo mari doonto waddada ugu habboon ee lagu heli karo kursiga waddanka ugu sarreeya weedhaha kan ayaa si toosa waxa ay ugu socdeen Rashiid Jaambiir iyo Goodo oo ay isku deegaan yihiin kuwaasi oo si weyn u tumeeyay maalmihii ugu dambeeyay durbaan colaadeed kuwaasi oo mucaaradadii ugu adkayd kula jira madaxweynaha talada Soomaaliland haya ee Muuse Biixi Salaadiyinta tan ayaa waxa ay dhiirigelinayeen jabhado Soomaaliland ka bilaabma iyo sida oo kale in gacanta la isu qaado taasi oo ka madax bannaan amase ka caagan siyaasadda iyo sooyaalka Soomaaliland ay ku soo caana maashay 72 sanadood ee ugu dambeeyay tan iyo intii loo caleema saaray sultaanka guud ee Soomaaliland Sultan Daawud Sultan Maxamed ayaa waxa uu ku jiray arrimo nabadgelyo iyo isu jiiditaanka shacabka Soomaaliland shaqada tan uu hayo Sultan Daawud ayaa ah tii ay haysay sandalada guunka ah ee uu ka soo jeedo taasi oo mar la arkaba isu jiidi jirtay shacabka Soomaaliland iyada oo ilaalinaysa midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed iyo jiritaanka calanka tawxiid kale Sultan Daawud Sultan Maxamed ayaa mucaaradku waxa ay si weyn ugu eedeeyaan inuu xukuumadda Soomaaliland la jiro hase yeeshee shacabka ayaa aan ku arkayn indhaha ay mucaaradku ku arkayaan waxana uu noqonayaa Sultan Samatalis ah kaasi oo tilmaamaya wadooyinka tawfiiqda iyo talada wanaagsana ee ay horumarku gaarayso Soomaaliland mucaaradkuna uu hamigiisa ku taabi karo talooyinka wax ku oolka ah ayaa waxa ay meesha ka saarayaan hamiga iyo yididiilada ay qabaan salaadiyiinta qaar ka mid ah oo mustanbeed u ah xisbiga mucaaradka ah ee wadani kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay u durbaan tumeeyay colaad sokeeyay iyo sida oo kale in gacanta la isula tago baalmarsanaanta dimuqraadiyadda Soomaaliland ka hana qaaday 72 sanadood ee ugu dambeysay ayaana waqtigan waxa ay keentay faratagtaag badan kuwaasi oo ay qaar ka mid ah ururada iyo xisbiyadii hore u jiray isu gaashaan buursanayaan xukuumadda iminka talada haysa iyaga oo doonaya damacooda gaarka ah inay ka fushadaan shuruucda Soomaaliland hase yeeshee hadalka sultaanka ayaa waxa uu meesha ka saarayaa damac kasta oo deegaankiisu lahaa kaasi oo nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland dhaawacay